nin saaxiibkayga reer afgooye aan isla ahayn ee Thomson la yiraahdo oo cid ka tirsan ayaa berigii USC do karkaraysana soo gashay ayaa nin 80 jir oo qori daba jeex wato ayuu arkay waana afgooye meesha Thomson waa nin dhib badan oo sheeko badan oo marka xaafada ah markaas ay war sheekhow ani waxaan ku weydiiyay qori daba jeexaba wadataaye oo silsiladiisa laftirkiisa dhulka jiidayso maxaa bamba faalkan hadana aad wadataa oo bastooladan ku xiran intaan oo dhan eegaanka badan maxaad u sidataa markaas warya horta wax ma ku weydiiyaa adigu yaa tahay markaas ani sheekhalanahay warya haddaan ku fiiriyay aan ku eegay iga wallahi billahi ku nimanka ragga ah ee mudug ku dhashay inaadan ahayn ma kuwii wadaadada ahaa ee koonfur ku dhashay halkan ee culimada iyo waxa iyo ma ku asaatahay warya wax ma ku sheegaa uu yiri dagaalkii godagoda 12 ilma adeerteeda lagu dilay hay dagaalkii cagadhig ma garanaysaa 15 ilma habreed annahay iyo awowahayga iyo ku jiraan kuwa aniga ma artay ilma ma artay annahay baa meesha lagu dilay hay dagaalkii geeli in dhayar lagu qaaday mataqaan inta soo halaad iyo inta geel baan laga waaya 10 markuu maray ay warshaxu sug كودي وكا قردنا عيلة قبتاي اسكررنا عيلة قبتاي وكسنو marka nimanka reer mudug anaga waa ogtahay wax badan ay naga qoreen laakiin wax badan waa laga wariyay hadda waxa way dhaqankii Soomaaliyeed waa daba taaganahay maxaa yeelay reer mudug waxa la yiri saddex wiil oo dhalay markaas waxa la yiri war hay maxaa ilaahay awlaad uu ku sii wuxuu yiri saddex van ilaahay isii uu yiri hay وعيري لبا ورقة يوم يتحمر كل شيء كونفور بدت مكسو جري إلهي أمريكيس يا أمريكا أنا اسكو ورسنا هاي نمكا ولا لهنا إيرانون مدوك أشلي يانك شيكين أي أميل مناسبة ده نعيب أن وقع معه لكن إن دقن كود أمبرون بركة حتى دبيعة هذه الأسبوع ماذا نكان ودبيعة دي سئل هذا الرب مكتاي على يرنير بدوغا وحال يري ولا الكيس ورني ودا إلهي كعب ستيت وحغاير فقري بلاي وكعب هذا ولا الك كلن والذين هي وأنت سو إلهي عليسك كهذا عبادة إسرائيل وبضع دكو مركز وحيري هدان دكادو أنا نفتر كي وكو سعيدة وري دقال أنت لا دونا كسينا يا مساس بها لكن وإن أفرتن إيشن جماعة هذا التكرها نكان هاي واي هداي ساعة هاي بعدين حوالي سلاك وحليه أفرتن إيشن جماعة أيالتو كذي نكان مركي قدام بيسي مركي تي أفرتن إيشنات وتو كذي ولا الكيس ويمدو حير هاي ولا أنتي وكسر بحي واي ما حد سما يسي شن إيه أفرتن كيبو ومدتو كذي جماعنا والتو كذي أنا أقدر هدي واحد إيه يصير مركز وحير ونيو أنا حولكم هاي لكن إن الإلهي كحرته وعباديسته الدنيا آخرة وأكل في عين آخرة إن هجاجسته أيام كوسي ويرتلا داسي ما أنا أول بكو قرن وير إن السير يسوان وكاوير لكن ما حيكون ترسنتها وير هذا أنا أفرتن الشن تكو وصلاة وجماعة تكو وأدي قتري وأدي إجاب بحذي مركان تكو ذي كدير أدنو واحد وقتاوير وأدي سرتي أنا أفرتن إيشان طب إن ويسلا أنتو كذي أدين أقول نين لا سير كارين أنا أهين أمريكا وحواي دتكاسي وأدت إسكبرة كيسد وحواي إلهي أيجن رقم كودا ما أرتي دقنك إن حريص تكوس على يسد إنه نون نقد واجعلنا هاي لكن الصومالي ذو رقنك إسفهم كحجيسة وحبذن إن سيد الشيخ أو شيء إن لقته سيو محايل الشيخ ومن لغوية علوم اللينغويستيك كذا إيو أنثروبولوجيا إيو معرفتي وحبذن ورقن كإيو هدها إيو ضدك السيدة أيجا أي أباهين إسكو فهمان وحبذن أيجا قادن كران قيب سومالينا ماشي إسكو فهمين كري لا أدهي ورقنك محايلي أنا كدتك ماشي عن جوجو حد كلي وما يكفر يكل أيام لصوت الصوعي أب شيخ عبد الحي أدوي سجوا شيخنا هاد أنا هدي إني هاد حوجا يدعو علماء هدي صبحان وحلا لو حين يرادان هرانك قادنا هنا هدو يرادو سيدنا إذن قو آمني أنا كمان تدعان كيجا
kulli waxa waaye beeraha xataa hidda iyo dhaqan waxaan u lahayn haddeenan iyaga fasaxin ma la taaban jirin ninna ma aadi jirin mana soo goosan jirin ilaa wax weliba yah shiikha uu ka soo idmo marka waxa waaye haddii qof xataa lagaa dilo hadduu isaga camaamada ku saaro faatixadana maraad leedahay maxaa yeele dhaqankayna ayaa ah faatixa ku dhashe faatixa madiido faatixa ku dhashe faatixa madiido xagga haddaad tagtid nimaan aarsan uur hoyadiisuu ku jiraa nimaanan warankaada karin warkaada ma karo marka nin u dhaarsan maaragtay inuu wax kala jabiyo oo hadda sheekha sida uu sheegayay nin dilaa inuusan noqonin dhaqanka ay ka soo jeedo gabadha ee dadka ay ku abtirsanayso iyo waxayda ay samaynayso oo kulli wuxuu na tusaalaynayay inay noqdaan qoyska ee gabadha ama wiilka ay ka imaanayaan dad maliix ah oo wanaagsan oo aanan dagaal iyo rabsha iyo buuq iyo saamayn aanan ku yeelanin waxa taasi loo leeyahayna waxaa waaye rasuulka sal allahu calayh wasalam culimadayda joogto hayga raalli ahaato iyaakum wadimna alkhadra soo ma ahayn sheekhi iska ilaaliya adimna alkhadra waxa waaye dibna alkhadra oo lagu fasiray albint alxasnaau fi lmalmati su gabadha waxaa la yidhi meelaha cooska ka soo baxa meelaha bulaacadaha iyo ya yani iska ilaaliya gabadhii baa marka waxaa la yidhaahdaa haddaanan ayada aanan jirin ma aragtay dad ka dambeeya oo wan wanaagsan way saamaynayaan mudanayaal saa u wada dhantihiin guurka qiimaha uu leeyahay umalayn maayo intuu sheekha uu sheegay wax ka badan diiniyan inaan maanta wax ku dari karo sheekh cabdullaahi waama ayaa markuu soo joogsaday wuxuu yidhi hal libaha arkaysa ma godlato haddii meel sheekh qutubi iyo doctor dasuuqi ay fadhiyaan caalimiintaydii ahaa labadoodana haddii aan midba midka kale aan u xuso sida sheekha uu sheegay markaan takhasuska master degree aan samaynayay suudaan sheekheenii nagu soo dhaweeyey buu ahaa haddaan idinkaga warramo habeenada ka mid ah tii ugu badnayd ee ay dhacday ee taariikhda suudaan asiga uu noo reebay ayaa waxay ahayd nin suudaani u dhashay oo caan ah oo qora ah axmed markii la yidhaahdo ayaa iyadoo looga hadlayo taariikhaha ma aragtay soomaaliya ay ku jirto dalal ka mid ah ayaa wuxuu isku soo qoray mawduuca inuu soomaaliya uga hadlo markaasaa naloo keenayaa la yidhi caawa munaasabadda waxaa ku qoran mawduuca soomaaliya doctor axmed maki inuu ka hadlo markaasaa la yidhi nama qabato mana dhici karto mana dhacayso sheekha asigoo na hogaaminaya sheekh qutubi ayaan habeenkii macal safaaradda ayaan meesha tagnay isagaana aan u wakiilinay inuu soomaaliya u hadlo hal sac ayuu hadlayey in soomaaliya dad loo hadlo aanan ahayn wuxuu soo diyaarsaday iyo taariikhdii rabay inuu meesha ugu yara taataabto mid ilaa iyo alif ilaa iya ayuu ka hadlay macallimiintii wax noo dhigaysay ee dakaatirada ahaa ee suudaan waxay yidhaahdeen ma dad loo hadlaa dadka saan u hadlayo maxay axmed ku keentay soomaaliyaan u hadlaa inaad tirahdid ayagoo sheekh qutubi iyo raggan maanta ay joogaan ayagana macallimiintii ayay ahaayeen waxay ka sii daba qaateen ayagoo ku faanayo sheekheenna iyo inta ayaga maanta ee ayaga ay garanayaan ee soomaali dad loo hadlo inayan ahayn ee dad iyaga inay ku hadlaan ay mudan yihiin marka shiikha runtii ilaahay ha dhowro magaca iyo qiimaha soomaaliya uu ku leeyahay haddaan xataa laftirkayga kaftana idinkugu daro maalina wuxuu yidhi dalxa inaad cod macaan tahay yaanan arkay yaan lagu wareerinina marmarka qaar dadaa waxay adiga yidhaahdaan fanku meelo kulli dhinaca xunay raaciyanayaan markaasuu yidhi heesaha iyo qasiidadaha codkaagu waa fiican yahay waxa waaye waxa ay xoogaa khaliica intaad dhaaftid inta kale hurguf uu yidhi hurguf waa marka aan ku dhiiraday inaan heesta aan ku celceliyo waa 15 jir shiikh waani dhalay sharta laga daboolo laga naari shaydaan ma gartay ruuxa sheekha markaa fiirisidna ma aha sheekha dhinaca kaliya xataa fanka marmarka qaar adabka xaqiisa waxa waa ku leexdaa marka aad baan ugu faanaynaa doctor dasuuqi kuliyadda luqadaha ayaan markii dambe assistant ka ahaa ayadaana ka soo baxay takhasuskayga markaan soo dhamaystanay macallin buuxan ka noqday
dadkii wax naga soo saaray ardada Soomaaliyeed ee maanta wax badan ee aad arkaysaan mas'uuliyiinta dawladda qaarkood ku jiro Yusuf Garaad iyo ayaa kamid ah Bukhari ayaa kamid ah ma gartay rag badan oo kuliyada afafka ka tirsan oo magac weyn ku leh Dr. Dasuuqi dadkii wax ka soo saaray buu ahaa macallimiin dibadda ay ka yimaadaan ee ay qabtaan seminar oo ka socda ma aragtay runtii ka socdaan jaamacado oo dunida muslimka ahne wuxuu ahaa ragii noo keenay oo annaga aan ku indhafuranay oo wax badan laga faa'iideystay marka Dr. Dasuuqine hadda dhakhtar kaliya oo malaynayna inuu yahay macallinimadiisana iyo sheekhnimada wax badan oo isku darsaday isagana ogaada mudanayaal iyo marwooyin arooska qiimaha uu leeyahay sheekh haddii xaq diini ooga hadlay xataa gabdhihii Soomaaliyeed maray dhalinyaradan ee hadda inta badan lagala hadlayo inay guurka xaqiisa ayaga ay dhiirigelin fiican ay ku yeeshaan oo basida xadiidkii uu leeyahay ya mahshar ash-shabaab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj ninkiiba awoodo maharka iska bixiyo oo sheekhan hadda u kala dhigay mar allaala markii dhaqanka Soomaaliyeed la sameeynayo niman reer guura oo aniga laftirkayga aan aad baryahan dambe dhaqankooda aan u dabagalay ayaa waxay la soo boodayaan waa inaan intaas oo faras u lahaa afi gabadh laga bixiyaa waa intaas oo geel laga bixiyaa waa in intaas oo ka laga yeelaa sheekh hadda geel dhan ma soo qaadin ila aakhirtaankii ay noo keenaan haddaanan gabadha dabajeex laga bixinaynin la guursan maayo